munaasabad dan doorashada naga la soo qayb galay dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaan ka dib wa maalin farxadeed oo guul ah mar haddii aan si xor ah u qabsanayno doorashadii guddiga doorashooyinka madaxdiisi guddiga doorashooyinka heer federaal maanta waxaa halkan ka dhacday doorashadii guddoonkiisa oo ay ku tartamayeen laba xubnood oo guddiga ka mid ah mar haddii la tartamo waa iska caadi inuu qof uu guuleysto qofkaa guuleystay oo ah Muuse Geelle Yuusuf waan ugu hambalyaynaynaa guushiisa Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa hawl aan sahlanayn oo culus taasoo ah muddada kooban oo la soo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan aad iyo aad u aad badan aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo waqtiga ay soo jiitantay waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay aad tahay sidaa darteed guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardar geliyaan oo ay hore u socdaan kana dhabeeyaan himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho ay ka dhacdo waqtiga ugu dhaqsiyaha badan muddo cayiman inaad ku qabataan doorashooyinkii dalka ayaa laydinka rabaa gaar ahaan doorashooyinkii golaha shacabka runtii ma ahan howl fudud ma aha howl aad yarna ma aha marka waxaan leeyahay allah u fududeeyo guddiga iyo guddoonkiisaba qabashada doorashooyinka maantay oo ah 15-ka bisha koobaad ee 2022-ka ayay dhacday doorashadaasi muddada u hartayna waa muddo ka yar 4 cisho 4-kaas cisho in doorashadii dalka ee golaha shacabka lagu soo gabagabeeyey wax fudud ma aha waxay u baahan tahay karti iyo dadaal dheeraad ah waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doontaan garanna doontaan mas-uuliyiinta la idin doortay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah